Waqashii wax garadka kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer ayaa kulan warbaahineed maanta isugu yimaadeen. Xarunta maamulka gobolka Tugdheer ee magaalada Burco waxay baaq nabadeed ay u direen beelaha walaalaha ee dirita colaadeed soo noqnoqotay ay ku dhex marto deegaanada degmada Ceelafoyn hoos yimaada. Cuqaashan iyo waxgaradkani waxay Ilaahay uga baryeen beelahaasi inuu kala qaboojiyo, sidoo kaletana waxay baaq codir ay ugu sheegeen in Ilaahay abuurta ay ka yaaban islamarkaasina ay nabadda haystaan. Wana kuwan odayaashan iyo waxgaradkan oo fariintaasi diraaya. Halkan maanta waxaa fadhida reer Burco oo aan cidi ka maqnayn baa fadhiya halkan, waa aragtaan waxay ka damqadeen colaadaasan oo noqonaysa sokeeyasan oo noqonaysa maalin walba dhacaysa, ee maalin walba wacadka la galo la jibinayo, ee maalin walba dad islaama oo waxba galabsan lagu dilayo. Aad iyo aad bay u xumaadeen dadkaas leenaya ee isku midka ee waxba kala ahayn ee waxba u dhaxayn. Waxaanu halkan baaq uga jeedinaynaa labada arday halkaas ku shaqada ku dhex martay. Waxaanu leenahay joojiya walaalayaal, Ilaahay ka yaaba waxaa la soo socda bilihii khayrka lahaa idinku soo foolle, Ramadaan baa idinku soo foolle. Waa inaga xaaraan dhiigga muslimka ee labaan walba la daadinayo, balaa macnaha lagu daadinayo. Aynu arrintaa u kacno oo wax ka qabanno oo aan muxuu ahaa noqoto arrinteennu intaynu wax kasta oo kalaba dhigno ninkii reerkeenna wax kala hadhaqo u dhahay xaaladaaba ha jabto. Dhaarinay walaal lidhi waxba ku joogsa waayo, maalin walba dhiig bay daadinayaan. Taraata markii ay dadka ay laayeen daruurtu saasay iyo roobkuu daayay, markii baa ay roobkii bay naga faydiy. Anugu waxaan leeyahay dowladdu wixii boonkan jabiyey salaadiintooda, cuqaashooda, waxgaradkooda ha la soo qabto. Dowladdu ha qaadato doorkeeda. Waxaan leedahay colaaddu curad la'aan iyo cuud la'aan, caafimaad la'aan, caana la'aan, iyo cibaado la'aan iyo cabsi iyo ceeb adduunyo, cadhe Ilaahay iyo cadaab aakhiro, wallaahi intaba way leedahay. Kana waa bay xarbul ehel iyo hadalkiisa daa. Waxaanu leenahay Ilaahay aamiinteed iyo aamiinta malaa'igta iswaafaji, aradkaanu ka ducayno Ilaahay samada nooga aqbal. Ilaahayow saacadda saacatu ijaaba nooga yeel. Ilaahow waa jiilkayagi iyo kala qabooji. Ilaahow naga aqbalo naga ajiib. Ilaahow naga aqbalo naga ajiib. Dowlad iyo shicib ciddii wax qabanaysa ama gacan bir wax ku qabanaysa yaa ha ku qabato, anagu waanu ducaynaynaa. Waxa weeye kitaabkii Ilaahay ee muqadaska ahaa ayaa la marayaa, oo dabeetana aan lagu joogsanaynin oo inta dhaar la maro haddana markiiba la jabinayaa weeye. Waxaan leenahay waar walaaladayada waxaa wadow, war waxaa faraha laga qaado, waar ha ahaato meesha maxay ahayto ha la toobad keeno, Ilaahay ha laga yaabo. Waraan maantana u gurmin culimo iyo cuquul iyo codkar iyo dowlad, maantana ha isu kaashanno, maantana aan u gurmanno, maantana aan dhex tagno marunbaa qabuulka Ilaahay keeni doonaaye yayna ka daali. Saaka waxaynu ducaynaynaa in Ilaahay halkaa ma garanaysa balaayeedkaa, Ilaahay halkaa ku joojiyo, oo Ilaahay ma garanaysaa oo qabuulkii keeno, oo Ilaahay halkaa ku joojiyo, oo wax dambe aanay halkaa ku kala dhiman. Inagu waxaa inoo ballana Ilaahayna aynu ballan kula galnaa inaynan baatrool ku saydino taageero nabadeed mooye, taageero colaadeed, inaan Tugdheer iyo meesha aynu joogno iyo dhulkeenu joogno aynan ka abaabin. Waarta eheliyadda ha khasaaraynina. Waxaan leenahay u baaqaanu ku diraynaa waar istaaya. Nin baa adhigiisi didmo dayn waaye oo didi jiray adhigiisu, wuxuu adhiyahow haddii bahal kugu jirana waa lagaa saari, haddii bale kale kugu jirtana waad ku bixi. Ninka dhaarta Ilaahay jabinaya Ilaahay baaba jabinaya. Waryaynaan inaguna utuna waajibka istooriga ah ee diiniga ah ee dhaqanka ah aan cidda jabinaysa nabadda ee dhaarta jabinaysa aan ka qaadano. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan baryay kuwii dhintay Ilaahay inuu jannadii geeya, inta dhaawacaana Ilaahay noo bogsiiya. Ilaahay sidaasaan u leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda isaysata in Ilaahay si khayr loo kala furfuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda isaysata in Ilaahay si khayr loo nasr ugu soo rogo. Ilaahay waxaan ka baryayaa madal khayr qaama suubalahay in Ilaahay noo keeno. وخالد بكيلي فقنا رقا حرطة ستار تي في برعو.